بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن داود يال ميلو باد دكتان كسور وادا برامج دورات كي مالينا ها إباهين تيفي قضو بحي سبادان اياد برامج كا ماانتا كو داود دونتان هدي على إدموه واي تاريخ دو تهي كو دا بيش مي سند اللا بادو كون سيالي توبان كا قضو بادات كو داود دونتان وحاكمي دا واسي دا حالة دا ديگان كا برهيري او قياسي سودان كيلومتر او جرتا دقمد أفقوية قبل كشابي لدهوسي واي لو وريغين عيدن كا حوق دالك سوماليهد. waxaa sidoo kale barnaamijkaad ku daawad doontaan hadii aad la idmo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sheegay laga soo bilaabo sanadii 2017kii ilaa hadda ay shaqaalaha dawladdu helaan xuquuqdooda ama mushaaraadkooda iyo munaasabad lagu xusayay 9 May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xukuumadda oo gargaar raashin iyo dawo isugu jirta gaarsiisay deegaanada Sabiib iyo Waliba Caanoole. qodobadan iyo kuwa kale ayaad ku daawad doontaan hadii la idmo. aan ku bilaawnay deegaanka Bariire oo qiyaasi 30 km u jirta magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la wareegay ciidamada danab ee dawladda Soomaaliya. ciidamada militaryga Soomaaliya ayaa saakay weerar xoogni waxay ku qaadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dagaalka kadib la sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanadaasi. wakaaladda wararka u faafisay dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka militaryga ay dagaal kula wareegeen deegaanka Bariire oo qiyaasi 30 km u jirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. dadka deegaanka ayaa ku warramay in saakay aroor hore ay ku soo tooseen daryanka hub culus oo ka dhacayay deegaanadaasi, waxayna sheegeen in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana lagu arkayaa deegaankaasi ciidamo ka tirsan militariga dawladda Soomaaliya. ciidamada militariga dawladda Soomaaliya ayaa horey deegaankaasi waxay ugu saareen Al-Shabaab, hase ahaatee ciidanka ayaa isaga soo baxay deegaankaasi kadib markii Al-Shabaab ay weerar culusi oo gaadmaha ay ku soo qaadeen ciidanka militariga, askar badanna ay ugu dileen. xukuumadda ayaa gargaar raashin iyo dawo isugu jirta waxay gaarsiisay deegaanada Sabiib iyo Caanoole. wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin wasiirka difaaca, wasiirka gargaarka, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo caafimaadka iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa gaaray deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. wafdigan ayaa waxay deegaanka ay gaarsiiyeen gargaar isugu jira cunno iyo dawo oo dawladdu ay ugu talagashay qoysaska deegaanka oo baahi xoogan u qabay in caawinaad lala soo gaaro. wasiirada oo bulshada deegaanka la hadlay ayaa u sheegay in dawladdu ay garab taagan tahay baahiyaha ay bulshadu qabaana ay daboolayso dhammaan adeegyada lagama maarmaanka ahina ay ka hirgeli doonto. howlgallo badan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen oo loogu magacdaray badbaado 1, badbaado 2 iyo xoreynta Shabeellada Hoose, qaybtan Sabiib iyo Caanoole iyo meesha leedahay Mareeray, Balcad, Balad-Aamiin iyo Mordiile. runtii deegaano waxay ahaayeen qiimihi sharaf ku leh ee ummaddeena Soomaaliyeed oo wax soo saar leh, laakiin waanta waxaa ka muuqda ujeeddaan in cadowga laga dulqaado runtii aad bay inoo farxad gelinaysaa, waxayna aad iyo aad uga duwan tahay howlgalladii kale aan sameynay. maanta waxaa nala socda dowladda inteeda kale, wasiirkii ama wasaaraddii arrimaha gudaha oo maamulkii gobolka ee kii degmada ee maamulkii Koonfur Galbeed, dhammaan ee dowladda Koonfur Galbeed qeybaheeda kala duwan, iyo xukuumadda hadday gargaar ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, iyo hadday ahaan lahayd arrimaha gudaha ay ahaan lahayd, arrimaha amniga ahaan lahayd, dhammaanteenna. marka waagii hore waxaa dagaalka ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, laakiin hadda way ka duwan tahay. waxaa dagaal ku jira dowladda oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Maxamed Cabdiraxi Farmaajo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo inoogu horreeyey inuu soo booqdo meesha ciidamada runtii cadowga ay ka horreeyeen. maanta annagaa imaanay, berina wasaarada kale imaanayay.
شعب كان صوب محمد درينك مرتين مرة واحد سنين صار شعب كرر سبيب إن الدول تعلي الدول ده أنا ملاد الدول ده وإني حد سب الله خوسنن هل شيء أنا رواني وعصر يا دكان كله بركة ماشي نجوا وحي أذيع أتباعه تير أنا قاعد يا رأي ناني أذيع ده أنا قاعد نيكين دهو ناني أنا نيكين ما هو نيكين بس لكن إني كنا دول نمد حلا تاجر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalayaal heer sabiibiyo aan noole waxaan idinka mahadcelinayna qoraxdii aad joogteen muddo dheer idinkoo ku faraxsan dowladdiina iyo maamulkiina heer gobol iyo heer degmo inaad ku faraxsantihiin aad meesha aad joogteen marka hore aad iyo aad idinka mahadcelinayna waxaa idinla joogo degmadii afgooye maamulkeeda wadatan waxaa idinla joogo gobolkii shabeellada hoose maamulkiisa oo dhan waxaa idinka warqabo idinla socdo maamulka gobolka koonfur galbeed oo ugu horeeyo madaxweyne cabdi casiis lafta gareen waxaa idinka warqabo waxaa idinla joogo wasiirkii gaashaandhigga waxaa idinla joogo wasiirkii gargaarka wasiirkii kuxigeenkii caafimaadka anoo ah wasiirkuxigeenkii arrimaha gudaha saad maxamed maxamuud saaqabo walaalayaal waxaa wax kale maaha waxaan ku soconno waa idinka dartiis waa shacab weynaha dartiis waxaa kaloo haysatiin maanta oo fursad weyn oo qaali idiin ah madaxweyne iyo prime minister aan seexanin aniga aan hubo inaysan seexanin habeenii maalin ay u taagan yihiin ummaddan horumarkeeda iyo dhibaatadan maanta meeshan waxay ahaan jirtay meeshii loo soo abaar dhacdo ama haddii dhibaato dhacdo meeshii barwaaqa loo soo doonan jiray abaarta loogu imaan jiray ahayd laakiinse maanta inay dhibaato ay galaan ayaga gargaar la siiyo wax ilaahay hagaysa ka ahaato waayo wax dhibaato oo dad codow u cusu ummaddan soomaaliyeed gacantooda ku kasbeen waayo marka waxaan rajaynaynaa ilaahay ka rajaynaynaa in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo maxadgaar e leh oo suurtageliyay inaan isu imaano waxaa la dhigan rabaa ciidamada inaad garab siisaan reer sabiibiyo caanoole waa salaaman tihiin salaan aa idinkaga wadno madaxda sare waddanka ayaad ku salaaman tihiin aad iyo aad farxad waxaa ah maanta in halkaan aan nimaadno waa farxad aad u weyn dowladda meel uma socoto halkaanay joogaysaa idinkana idinkoo caawinaya dhinaca kaleaad aadaynaa ilaahay hadduu yidhaahdo waddankana waa la xunaynayaa insha allahu tacaala gobolka shabeellaha hoose sanadkan gudihiisa waxaan rabnaa afgooy ka bilow ilaa iyo daafadda meesha ugu dambaysa oo xuraysan wiilashii inay iskool helaan hooyooyinka iyo dhallaanka inay caafimaad helaan in idinka oo dowladda gacanta haysta dowladnimadii aad soo celisaan waa gobolkan gobolka dowladnimada laga jecel yahay waa gobolkan dadka u dhashay oo mar walba aan sugayno inay dowladnimada iyo ay noqdaan kuwii quudinayay soomaaliya oo dhan waa gobolka shabeellaha hoose baarihii aad haysataan ka wasaaradda caafimaadka maantadan halkaan aan nimid ciidanka xoogga dalka oo ku sugan deegaanka sabiibii caanoole oo koonfur kaga beegan xarunta degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose ayaa horey sidan oo kale waxay gargaar ugu qaybiyeen dadka ku nool xaafadaha kala duwan ee deegaankaasi markii ay deegaanka ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Maanta waxa ay ku beegnayd kowda bisha May oo ah maalinta loo aseeyey shaqaalaha adduunka. Sidaa daraaddeed, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey kowda May oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka soo qayb galay munaasabad lagu xuseeyey kowda May oo ah maalinta loo aseeyey shaqaalaha adduunka. Waxaa lagu soo bandhigay munaasabadda ahamiyadda ay leedahay in la shaqeysto, muhiimadda ay mudan yihiin in la dhowro xuquuqda shaqaalaha. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in ay diyaariyeen qorshooyin ku aadan shaqaalaha Soomaaliya, islamarkaana ay rajaynayaan in mar un la dhaqangeli doono waa marka ay ansixiyaan baarlamaanka labada gole. Usiisi ah in 90,000 oo shaqaal abuuro inaan sanadkan aynu ku jirno shaqa abuurkaas oo aanu samayn doono bandhig job fair samayn doono oo xirfadlayaashii dhammaan aan isugu yeeri doono iyo loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha si dalkan shaqo abuurro ballaaran oo amarkaagana ku shaqeynaa samayn doona diilaahay. Waxaa kaloo aan ilaahay aan wasaaradda u qorshaysan madaxweynaha wasaare siyaasadda shaqo abuurka qaran oo mataqaana xukuumadda aad wasaaraha ka tahay ee u degsan tahay iyo in la dadargeliyo howlaha muhiimka haddii ahaan lahay sharciga labour courtkii oo 1972 dib loo fiirinayo kaasoo hirgelin doona in shaqaaluhu xuquuqdooda helaan, shaqaalaha rayidka ah iyo shaqaalaha dowladda dhammaan shaqaaluhu markay xuquuqdooda helaan si waajibaadkooda u gutaan. Marka hadii ilaahaydmo
shaqooyinkaas muhiimka waa noo dirtay haddana mar dhow aad golaha xukuumaduna ay golaha cabinetku ansixiyay haddana golaha shacabku horyaallo oo ah sharciga low number 11 oo aan rajayn doonay in golaha shacabku ansixiyo kadibna aqalka sare loo ansixiyo shuruucahaas faraha badan waxay noo ogolaayeen madal wasaare in dalkan fariintaadana ku shaqaynayno oo ah in dhallinyarada la siiyo mustaqbal wanaagsan in xirfadooda kor loo qaado kobcinta aqoona kor loo qaado oo waxa ugu fiican ay tahay in la maalgashto dadka human capitalka oo shakhsiyaadka la maalgashto wasaaraddu iyadoo ku shaqaynaysa amaarintaasi mandatekeedu yaalla wasaare waxaan aada ugu dadaali doonaa inaan mataqaanaa sanadkan qorshaha howleedka noo degsan aan xoog saari doono shaqo abuur iyo anagu xoog saari doona in dib loo habeeyo shaqaalaha si loo helo shaqaalo tayo leh marka shaqo tayo leh ayaa la hormariya dilaahedna marka halku beega caaga halku dheege shaqaaluhu waa sharaftii dulka marka anagoo taa ka duulay qaaluhu waa sharaftii dulka seed maanta waxa weeye oo maalintii shaqaalaha aada iyo aad bay farxad ii tahay waxay siinaysaa sharaf markuu wasaaraha fursadan qaaligii siiyey inaan ka ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheere ayaa sheegay in xukuumadda soomaaliya ay ku guuleysatay in mar weliba ay bixiyaan xuquuqda ay shaqaalaha ku leeyihiin dowladda laga soo bilaabo 1 January sannadii 2017 dalkani uu ahaa dal weyn marka laga fiiriyo shaqaalaha u shaqeeya waxaan aaminsanahay taariikhdaasi inay naga caawin doonto taariikhda cusub oo aan samaynayno haddii ilaahay yiraahdo waagaa marka waxaa jiray shaqaale shaqaalahaasi maanay ahayn shaqaale qabiil ku dhisan maanay ahayn shaqaale dalkooda hakrada maanay ahayn shaqaalo dan gaar ah leh waxay ahayn shaqaalo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda daacadoo waxaan halkan maanta ka maqlaayay iftiin la mid ah kii isaga ahaa oo tusaale u ah inay dowladnimadeenna soo laabato waagaa isaga ah waxaa jiray in shaqaaluhu ay shaqada u sinaayeen la midayn jiray aqoonta iyo shaqada waxaan rajaynaynaa marka dib u habeynta laga wado wasaaradda oo wasiirku sheegay inay naga caawin doonto haddii ilaahay yidhaahdo in mar dhow sanadkani markuu dhammaado aan soo gaari doonno in wasiir danba aanu qof qori doonin ra-iisul wasaare aanu qof qori doonin madaxweyne aanu qof qori doonin shaqo walba ay noqon doonto marka ay wasaaraddu soo dhammayso baarlamaanku ay shuruucda soo dhammaystiraan la dhammaystiro howlaha guddiga laga rabo waxaad bilaaban doona dhaqan cusub oo ka mid ah la dagaalanka ama isla xisaabtanka oo macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo dowladda ka soo baxda ama ahaato xafiiska madaxweynaha ama ahaato tiyaatarka in suuqa lasoo dhigi doono lana siin doono qofka ugu mudan haddii ilaahay yiraahdo waxaa laga yaabaa inay caqabada la kulanto waayo qolooyinkii rabay weligood iyagu inay cid qoraan waxay ku noqonaysaa dhib laakiin waxaan idiin sheegayaa in dib u habeynta dalka lagu wado lagu sii wadi doono inta qof walba soomaaliyeed uu dareemayo in dalka la wada leeyahay dowladda sideedaba waxay leedahay 3 xoog mid waa ciidankeeda midna waa shaqaalaheeda midna waa shacabkeeda shaqaaluhu marka waa lafdhabarta intaba sababtoo ah iyagaa la rabaa inay isku xiraan dowladda iyo shacabka iyagaa la rabaa inay ciidanka gacan siiyaan iyagaa ah safiiradii dowladda maadaama kumanaan qof ay u shaqayso dowladda aana adigu faraxsanahay halkan in laga qiray in cid walba ay heshay xuquuqdeeda waxaan rajaynayaa nidaamkii aan ku ballaynay 2 sano ka hor oo ahaa in qof walba oo dowladda u shaqeeyo uu xuquuqdiisa helo qof walba oo xuquuqdiisa helana uu noqdo qof dowladda u shaqeeya
marka waa idin hambalyeynayaa waxaan rajaynayaa in la laba jibaari doono shaqada maanta oo kale waxaa dunida oo dhan ka dhaca dabaaldegyo lagu xusayo maalinta shaqaalaha adduunka waxaana maanta oo kale la fasaxayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya ama u shaqeeya qaar ka mid ah dowladaha dunida برنامج جورات كانت خلاص عتين باهين تي في داود يالو ونقنتا